anigu dashu gudoonkii miyada xilliba golaha guddoomada awdiyaal halkaad naga daawanaysaan waa telefishanka horyaal aniguna Cabdiraxmaan Jumbaan ahay barbarkayga waxa taagan xilibaan Cabdixakiin oo kamid xilibanada golaha guurtida Soomaaliland waxaan la soconaa in golaha wakiiladu ay saxiyeen xeer la isku saaray doorashooyinka madaxtooyada ururada siyaasadda una gudbiyeen golaha guurtida Soomaaliland aan xilibaan waxaad kamid tahay xilibanada golaha guurtida xeerkaasi ma idin soo gaaray haa shaybu soo gaaray xeerkaasi golaha soo gaaray aan xeerkaas dadku in isha waxay ku hayaan golahiina guurtida xeerka golahiina guurtada xilibanadu ma ka doodi doonta xeerka goluhu yaala shir gudoonku la yaala oo naaqishayaan marka shir gudoonku arintaa uu soo dajiyo ayaa goluhu wixii way yaala ku gudbiyaa insha Allah ta'ala dadku waxay leeyihiin badbaadada dalku maanta waxa hortaala golaha guurtida Soomaaliland sida ay ka yeesho marka idinku ma ku tala jirtaan in aad dalka Soomaaliland maanta badbaadisan haddii aad tahay xilibanada golaha guurtida badbaadada dalka dadnimbada soo jecel yahay buu yaqaanaa badbaadada golahan guurtida golahi waxa weeye qaranka ugu sareeyay oo golihii odayaasha in badan horena dalka waa badbaaday ilaahay badbaado leh wuu badbaadiyay maantana waxaan isku daynaa insha Allah tacala intii awoodeeda inaan badbaadno qaranka Soomaaliland shalay waxa idin yimid golihiin idinku yimid Cabdiraxmaan Cirro oo ah musharax madaxweyne xisbiga wadani iyo wasiir Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha aan gudoomiyey xisbiga kulmiye maxay ka wada hadleen shir gudoonkiina ma aanu gudoomiyey shir gudoonkiina xilliba golaha guurtida baana